عقبان قابضة وچيغة لباد هول قلقة كدنكال شباب ايا كسوغان ايا ديگان نو كاترسن قلمدوغا يدو لا فيلا يو ان وچيغة لباد هول قلقة سر رسمي دوانو قبلو دو عيدا مدا الدولاد فدرال كو دولد قبلات قلمدوغ يددك ديگان کا ايا اسكو ديارن ايا هول قلقة بلاران او لغو قادو ديگان نو كاترسن قلمدوغو اي كوحدو صلقية كلا دا سيدا دقموين كعالبور قلقادا ايا سيدو قلاتة تولوين قلاتة oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudugga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug inay gaaraan si ay qayb uga noqdaan hawlgalka isla markaasna ay u daafuraan wajiga labaad ee hawlgalka ka dhanka Al-Shabaab ciidamada dawladda ee ku sugan deegaanada furimaha ayaa aad loo xoojiyay waxaana la sheegay in dawladdu ay qaadayso hawlgalka badambeysa oo la doonayo in lagu soo afmeero hawlgallada ka socda Galmudugga Al-Shabaab ayaa deegaano fara ka turisa uga sugan dawlad goboleedka Galmudug waxaana ka mid ah degmada qadiimiga ee Ceelboor iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in dhawaan ay doonayaan in deegaanadaas ay qabtaan si ay dadka deegaanka u gaarsiiyaan adeegyo bulsho boorarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhajiyay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug asagoo halkaas tagaya qaybna ka noqonaya hawlgallada la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la filayo in magaalada Dhuusamareeb uu xarun ka dhigto halkaas oo hawlgallada ka hagayo ala xasan barqalle wararka shabeed ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.